ريده سوماليلاند مودانه موسى بيخي عبدي او هوغامينيه وفتي بلارن ايا ساكه كسو ديغي غيغدا دياردها اي جيبوتي مدحوينها اي وفتيغيسا ايا وها لو ديغي روغا عسانكا وحانا سو دويي مدحوينها ودان كان جيبوتي مودانه اسماعيل عمر جيلي واي وهليان حبنا كترسن غولها وسيردا سياسيين بارلمان غنعسطو يا قار بدن او كميدا هل دوركا جيبوتي labada madaxweyne iyo waftigooduba waxay cabaar ku nasteen ama ku sheekaysanayeen qulka nasashada ee VIP-da loo yaqaan ee madaarka jamhuuriyadda Djibouti ugu dambeyntina waxa halkaas isku haray sidii nidaamku ahaa labada madaxweyne waftiga madaxweynuhu hoggaaminayo ee Soomaaliland ayaa waxay ka koobnaayeen wasiirada arrimaha dibadda wasiirka waxbarashada wasiirka cadaaladda taliyaha ciidanka booliska taliyaha ciidanka xeebaha iyo xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha iyo xubno ka tirsan saxaafadda maanta oo ah maalin sabti ah oo aan ahayn maalmaha shaqada ee wadanka Djibouti awgeed ayaa madaxweynaha Soomaaliland iyo waftigiisa waxaa la dejiyay hotel Kempinski waxaanay shaqadoodu si toos ah u bilaabmi doontaa hadii ilaaha wadali ogolaado maalinta berrita safarkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu dalka kaga baxo haddaba safiirka Djibouti Cabdi Fataax Saciid Axmed ayaanu ka wareysanay sidii loogu maamusay waftiga Soomaaliland wadanka Djibouti waxaanu yiri waxaan ugu mahadcelinayaa marka hore mahad waxa iska leeyahay mar labaad madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle goleysa wasiirada xukuumadda mas-uuliyiin badan ayaa runtii madaxweynaha maanta Soomaaliland oo booqasho rasmi ah oo casuumadda ku yimid jamhuuriyadda Djibouti ku soo dhaweeyay madaarka caalamiga ee Djibouti waana runtii mahadcelin aan ku hadlayo magaca madaxweynaha iyo waftiga hoggaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo waftigiisa runtii mahadnaq weyn ayaan runtii halkan ugu soo jeedinayaa madaxweynaha Djibouti iyo shacabkiisa xukuumadda sida wanaagsan ee full protocolka ay loo soo dhaweeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waftiga hoggaaminaya saad la socoto calaawo Djibouti waxaa jira xiriir soo jireyna oo in door soo jira haday noqoto xiriir jaarnimo haday noqoto mid walaaltinimo haday noqoto mid danaha runtii ka dhaxayay Djibouti iyo Soomaaliland runtii mid taariikhiyana soo socotay intaas oo sanadood runtii wax badan ayaan wadaagnaa Djibouti meelaha kale ama caalamka kale ama dalal kale aanan wadaagin taasaan u sababa in madaxweynu safarkiisa soo horeysa ku yimaado waana runtii waan rajeynaynay hawshaas iyaduna ay saa u dhacday maanta u dhacday waana u mahadcelinaynaa mar labaad madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba علي أحمد رابع علي سينيو ساب تي في Djibouti.